طبعا قيبت ما قيبت سدحاد ورك الدنيا ده وربحيرين عدل انسيادة الدنيا ده دهن قضبه ووين بعد ذي هيا ده وش نقيمه عليه وأنا سديد بيشي ديسمبر ولا بعطان لبعطان سدوا كلو رئيسيه يا قيبة كلو حساسية ورئيسية وسير كوسيرة ده قرشين تا هرمارين تي مركزش جاي سوماليا أي أي ناس صدق يسدوا كلو رئيسية كله برامج كدول مرة عن دولة الكوبي لابس مرك أنا أقوه رئيسية dalka turkiga madaxweynuhu darajada iyo ordaqaan ayaa waxa uu sheegay in dalka turkigu uu sii wadi doono baahinta maalgashiga dunida isagoo sheegay inuu wali doonayo in dalkiisa la maalgashado hadalkana oo uu eeg markaasii sarbeeb inkastoo san arabaabin oo markamida waqtiyada ninkii ay saaxiibada ahaayeen ahmed daaf oglu u dhawaan ku eedeeyay madaxweynaha inuu doonayo inuu turkiga ka iibiyo qadar ayaa uu eeg kaamid uu ku dhaafray markaasii mowduuckaasi ka duwan boqolaal qof ayaa shirka ka soo qayb galay maqal iyo muqaal isugu yimid kuwaas oo ay ka mid tahay gudiga loo yaqaan diga maalgashiga caalamiga ah ee dalka loo yaqaan International Investors Association ee seed loo soo gaabiyo kaasoo uu qodob dheer ka jeediyay wuxuu sheegay in ayadoo dunidu dhan maalgashiga dalalba uu dalka kale ku sameeyay hoos u dhacayo in dalka Turkiga tan iyo intii uu talada qabsaday 2002 ilaa maanta uu helay wax ka badan 200 bilyan oo dollar oo maalgashiga taasoo ku tilmaamay inay sare u kacday wuxuu dunidu oo dhan 212 in la maalgashado hoos ay u dhacday markii isku celceliyo laakiin dalkayga kaliya ayuu 217.3 korbay u kacday ayuu yiri bedelka ay kuwaas hoos u dhacday wuxuu yiri tani waxa weeye ayuu yiri horumar aad weyn sanadkii 2018kii wuxuu yiri kaliya ayaa 212 hoos u dhacday anagana 217 bay kacday 13 bilyan baan wuxuu kala sheegay in 220 bilyan ee maalgashiga aan lagu helin ciyaar waxa lagu helay wada diblomaasiyad sidoo kale markaan la kulmo ayuu yiri dalalka iyo dadka sheegay maalgashayaasha waxaan u sheegaa ayuu yiri wadankayga waligu soo dhaweey doona waa lagu xitraami doona sidoo kale waxa lagu la shaqeyn doona sida aad nolosha shaqaysay si ka wacan ayuu sheegay wuxuuna sheegay in dal kastaba uu wax ku yahay inta maalgashi uu haysto iyo lacag qalaad oo soo gasho dalkaasi oo dhaqaalaha dalka kor u qaada isla markaana dalku uu soo iibsan lacagta uu u baahan yahay halka dadka soo tanta wada warkii waxa la dhinaca dalmaasiyada caalamka oo dhan ah warbixin ayaduna sir ah oo la ogaaday ay waxa sheegaysaa in dawladda dalka Russia ay ogeyd ama ay aragtay baa leedahay dhaqdhaqaaq aad u halis badnaa oo 8 bishii Janaayo ee 2020kii ka soconayay hawada dalka Iran taasoo diyaarado heer sare ah oo ay ka mid yihiin diyaarada F-35 kaan idii sheegay hadda markii dhawaan ka hadlanay awoodeeda iyo sida ay markaasii u circeerto ay hawada dalkaasi soo galeen iyo kuwa kamida kuwa gashaan burta NATO arintan ayaa markii ugu horeysay waxaa xogtan qoray TV-ga Russia Today qaybtiisa carabiga ayaa qoray oo lagu qoray warbixintan waxaana laga soo xigtay qaybta basaasida ee dalka Ruushka Ruushku maalintii ay Iran isku diyaarisay in ay jawaab ka bixiso dalkii Major General Qasim Soleimani taliye ciidanka Al-Quds ee dalka Iran waxa jiray ayaa leeyiri in dawladda dalkaasi Mareykanku ay u diyaarsanayd hadii duqeymahaas ay ku baahan gobolka oo dhan salaaxan hadii safaradaha Mareykanka ay gobolka ku yaalay iyo Israa'iil lagu baahiyo in ay duqeyn xoogan dahwada laga keeno laxaa kale oo ay sheegtay in diyaaradaha basaaska ah ay arkeen diyaaradaha dagaalka ee gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Mareykanka oo heehaabaya meel ka sarreysa dahaadka sare iyo qaabka inta uu hana karo ayaa leeyahay raadarada ah haysato dalkaasi Iran. Iran ma isna ogeyn ayaa leeyahay xogta laakiin diyaaradaha basaasiinta ee dalkaasi Russia waxa la kiciyay markay dareemeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale signal la soo duulay. 8 diyaaradood oo ay leedahay dawladda dalka Mareykanka ayaa lagu arkay hawada sare kuwaas oo ka mid yihiin kuwa dhinaca strategic-ka duqeyay iyo diyaarada F-35 kuwaas oo hoobalaha hoos soo dhawaalaha hadii xaaladu darsan lahayd ayaa leeyahay. Lama yaqaano TV-guna ma sheegin ama warbixinta Russia Today lagu qoray maysan sheegin in hadii ay sameeyeen Ruushku wax xiriir oo ay Iran uga digeen in hawadeeda sare waa hawada ku toosan dalkaasi lagu dhex jiro isla markaana lagu qubi karo gantaalo culculus hadii ay weerar ka sii wado balse Iran waxa ay sheegaysaa haatan wax ka duwan tan macnaha marka loo eego si kale taliye ka taliye ku xigeenka ciidanka dalkaasi Iran ay qaybta loo yaqaano Al-Quds gar ahaan kuwa badda ayaa waxa uu ku tooqay in Mareykanku uu mar hore la qilaha dalkiisa hadii aysan iska waamin Major General Ali Fadawi wuxuu yiri hadii arabtid buu yiri xogta dhabta ah ee Mareykanku inuu noo goodinayo barihii ugu dambeeyay oo dhan barse uu nagula dhici waayay dagaalka fool ka fool ah wuxuu ogaaday in ay Iran jabisay ama ay dhaartay xayndaabkii military ahaan lagu soo dhiiray lahaa haddeertana aynu abuurnay jawi ku dhow inaan la tartanno ama dhaafno ayuu ciidanka Mareykanka siduu dhisan yahay oo kale ajib wuxuu sheegay in aysan ayagu meel iska fadhiin sanadihii ugu dambeeyay Iran military bay dhisatay Mareykanku wuxuu qaadi lahaa talaabo military hadii uu nagu og yahay jiljilaac iyo in uu markiiba dalkan haaba karo wuxuu sidoo kale sheegay in
marka lagu jiro xilliga dimuqraadiga ama xilliga dimuqraadiyada lagu jiray Iran ay heshay dhibaatooyinkii ugu badnaa isagoo ka jawaabay su'aal ku saabsaneed bal in dimuqraadigu ay u dhaamaan walbada xisbiga Mareykanka inta badan uu qabsada in dimuqraadigu u dhaamaan jamhuuriyinta ayuu sheegay in dimuqraadiyadu ay uga daran yihiin isagoo sheegay in xuquuqdeyntii ugu badnaa dalkii xilliga la saaray ay xilligaasi ahayd inta aanan ka bixin markaasi wararka dhinaca sirdoonka iyo arimahan ku saabsan kooxda xisbullahna waxay markii horeysay ku dhawaaqday inay gaadhay guul dhinaca basaasida adduunka wala isbasaas ayaa qalab tiknoolajiyada ayaa la isku adeegsanaya adduunka wala dhaafay xilligii qabyaalad iyo la isku adeegsanaya iyo qolqolayn iyo marba tuulo in laga soo hanjabo iyo in horumarka la isku diido iyo in la isxastiyo dal walba wuxuu doonayaa inuu awoodiisa iyo amnigiisa uu ka difaaco meel ka faana horeysa meeshiisa laakiin innaga waxaan lagu haystaa badeenni waxaan lagu haystaa xuduudeenni ilaa iyo ciidankii Soomaaliyeed leeyahay oo milishiyada laga soo qaado goboladii dalka xuduud ahaa ayaan maranaa laakiin bal fiiri kooxdan wax isbullahi waa koox waliba dalal badan ee ku xargixisa u yaqaanaan waxay soo bandhigtay arin maqal iyo muqaalo oo tusoo itaabsi ah oo cadeyn buuxda ah oo aan ahayn yani arin ay sida ay sheegayaan ayagu soo dhawdhawteen kadib markii xitaa khubarada dhinaca internetku ay fiiriyeen muqaalkan la soo duubay boqolkiiba boqol waxay yiraahdeen waa muqaal xaqiiq muqaalkan waxa weeye diyaarad yar oo aan raadaar ku qabanaynin oo cid u samaysay xisbullah waxay u dirtay taliska ciidanka yahuuddu ay ku leeyihiin gobolka loo yaqaan Abar Galili dabadeedna waxa ay tagtay santarka barta ay faristaan ciidanka waxaana loo bixiyay howlgalkii sirtii iskimadii xoreynta baa loo bixiyay howlgalkan ayaa loo bixiyay xisbullah drone-iskooda ay qaadeen baa leeyahay ama istooriyashooda waxa sidoo kale la tagay xarunta Brenit iyo xarunta Ruweysat al-Alam iyo waxa la yiri aaga beerleyda loo yaqaan Shepa ee gac ee xuduuda labada dal saaran waxaana la yiri dhamaan waxa ka tirsan yihiin Abar Galili waxa la sheegay warbixintan oo la arkay iyadoo oo si wacan diyaaradu ay u sawirtay agabka meesha yaalla saraakiisha meesha joogta iyo hatta inay nuugtay qaar ka mid ah talooyinka sharaxkaasi ka soconayay ayadoo ku qaadanaysa ayaa leedii codduubayaal heer sare ah oo dhulka ka soo dhufraya waxa yaala ajib waa xisbullahi waxa samaynaysa muqaalkana dadashina qiyaal waa u jeedan dhulkaas ay uu sawirayo iyo sida uu sawirayo ee aan ku sii qoray wararka waxa alaadina Cabdi Maxamed ee dunida oo dhan dadashina qiimaha leh wiilkii asaga laga dilay aabihii la dilay uu dhalay seenisyahankii reer Iran ee laqmaday Dr. Mahsin Faqri Sahdi ayaa markii ugu horeeyay wax tafasiir ka bixiyay sidii aabihii loo dilay iyo wadqadii ugu dambeeyay iyo xuquuq ku saabsaneed in looga digay in la dilayo oo uu ku dhaga adeegay inuu baxo waxa uu yiri aabahay markii uu bixi rabay ama maalintii uu doonayay inuu baxo waxa u soo dhacay telefoon waxaana la fariinta ay uga timid waaxda dhinaca sirdoonka ee Iran waxaana lagu yiri meesha ha tagin hana bixin maanta safarkii maanta jooji isaguna wuxuu yiri kulankan maanta aan yeelanayo waa kulan aad iyo aad muhiim ah kamana baaqa karo ayuu u sheegay kadibna wuxuu sheegay in uu aabihiisaas ku baxay iyadoo aad loogu cadaadinayay inuusan bixin hooyadayna hore u sii raacday ayuu wuxuu sheegay in ay jirtay warwareyn buuxda oo ku saabsaneyd in aabihii looga iyo in sidoo kale qoriga aabihii lagu dilay uu yaqaanay in kaliya aabihii la dilo isagoo sheegay in hooyadii ay dhinac fadhiday marar badanna ay gacmahoodu istaabanayeen madama isku kursi fadhiyeen ayuu yidhi Xamid Faqri Sahdi wuxuu yiri hooyaday xabad ma gaarin xataa in yaroo xariiq ma gaarin aabahay afar xabadood ayaa ku dhacay 13 xabadood oo lagu soo riday kuwaas oo inta badan saabliida iyo madaxa ka haleelay wuxuuna sheegay in uusan hooyadii xataa hal xariiq aysan gaarin dalka Hindiyana 400 oo qof ayaa cusbitaal la dhigay waxaana la sheegay in ay qaar ku dhinteen hanuun la garay waayay kaasoo la sheegay in ay dadka u soo daadinayo waxaa la sheegay in hanuunkani uu calaamadaha uu wato ay ka mid tahay suuxdin lalabo matag joogta calolbax iyo waliba waxa lagu sheegay xaalado kale oo aan fariir ah oo qofku u leeyahay magaalada la yiraahdo Eluru ee gobolka Andhra Pradesh ayaa masiibada ugu badan ee ka soo bilaabatay dawladda federaalka ee dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah gobolkaasi waxaana loo diray qaar ka mid ah dhakhaatiirta heerka sare ah si loo hubiyo xanuunkan wuxuu yahay isbitaalada ayaa la arkay iyadoo buux dhaafiyay waxaana leeyahay xanuunku dadka ugu badan ee uu eeganayo ama soo daadinayo waa da'yar tii carruurta Andhra Pradesh ayaa waxaa la sheegay in 200 oo qof oo kaliya la dhigay isbitaalada halka la sheegay in 200 oo kalena isbitaalka weyn magaalada halka la sheegay in 200 oo kalena meel kale la dhigay 300 oo kamid waa carruur waxaana la sheegay in xanuunkan uu keenayo carruurta ku keenayo wareer daal iyo waliba waxa la yiri madax xanuun iyo matag aad u weyn taasoo khatarteeda leh wasiirka caafimaadka ee gobolkaasi Jagan Mohan Reddy ayaa waxa uu sheegay in isbitaaladu ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah ururka mucaaradka dalkaasi ayaa ugu baaqay dawladda inay wax qabato oo meesha ka tagto Soomaaliya
in badan ayaad arki jirteen liisaska dalka Soomaaliya ay ku soo baxdo inta badan marka wadan lama nuucayo ama fiisiyaal aad keenay waxa ugu dambeeyay liiskii ay Soomaaliya ku soo baxday kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa kii dalka isku tagay Imaaraadka Carabta dhowr jeerna Kenya lafteedu waxbay ka bedeshay habsami socodka marka ay timaado dadka galaya wadankeeda ee Soomaalida markaasi hadeerto Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa inay sumuujiso dunidoona tusto inay iduna tahay dal soo noqday oo leh dawlad iyo wax socdaalka oo shaqeynaysa warmurtiyad ay soo saartay ama war ay soo saartay bayaan ay soo saartay aan dhaho ama go'aan ay soo saartay waaxda dhinaca socdaalka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dawladda Soomaaliya ayaa waxa la sheegay in marka la gaaro wixii ka bilowda 13ka bisha December 2020ka dhammaan dadka wata passportka Kenyaatiga ee doonaya inay u soo safraan ayaa la yiri dhammaan dhulka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la yiri dhulweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ay ku waajibayso inay soo qaataan fiise oo ay ka soo qaataan safaaradaha Soomaalida ayaa la yiri macnaha qasmaha qofku inuu Kenya ka soo dhoofayo qof Kenyaana wuxuu ka soo dhoofayaa Imaaraadka ka soo dhoofi kara ama Mareykanka ka soo dhoofi kara asagoo Soomaaliya ku soo socda marka waa in qof kasto Kenyaana passport Kenyaana wato Soomaaliya u soo socda waa inuu fiise ka soo qaataa baleeri dalka ee oo markaasii safaaradda Soomaaliya ku taalo uu ka soo socdo haduu ka joogana saaso kale way Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay tan oga goleedahay xanuunka faafaha daran oo darsanaya iyo sidoo kale in la hubiyo ayaa leeri socdaalka iyo soo galootiga iyo dhaqdhaqaaqa dalka oo dhan iyo amniga dalka in kor loo qaado dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan waxay ibrisay oo dalka ka cadisay safiirkii dalka Kenya u fadhiyay Soomaaliya waxaana u yeeratay keedi joogay magaalada Nairobi xarunta Kenya sidoo kale waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah kuwaas oo haysta passport iyo dhalasho Kenyana kuwaas oo wada wadaaya dhinacyada waxaana la sheegay in xitaa iyaga ay qabsan doonto go'aanka ama u saameyn ku yeelanayo dawaysan qimaale inta aan ku joojiyo wararka walaal dhinaca dhalinyarada caalamka dhan dawadayaal waxa kale oo xusid mudan in inta badan Kenya een fiisaha loo sii jiray on arrival waxa loo yaqaan marka ay yimaad soo gaaraan halka Soomaalidana ay fiisaha xareystaan dhowr boqol oo doolar ay fiisaha Kenya ay ku iibsadaan kadibna wajeer lagu sii hubi jiray dadbadnaha ay Kenya isku kali jiray inta aan ku joojinayo dawadayaal maanaha